halkan waa caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyay ee xuska munaasabadda 1 agoosto oo ku beegan 21 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Puntland sidoo kale waxaa diyaar garow xooggan ka socda gobollada kale ee ka kooban tahay Puntland wasiirka wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland muxiidiin kacamay oo ay weheliyaan maamulka gobolka Nugaal ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe uga hadlay xoojinta amniga inta ay socoto munaasabadda 1 agoosto waxaa la isla qaatay in la adkeeyo amniga guud ee Puntland gaar ahaan inta ay socdaan arrinta dabaaldega maalinta barakaysan ee 1 agoosto in la adkeeyo dhammaan magaalada Garowe ee ah caasimadda Puntland ahna meesha ugu weyn ee uu dabaaldegu ka dhici doono iyadoo goobo kale iyo gobollo kale iyo magaalooyin kale iyana ay ka dhici doonaan laakiin meesha ugu weyn ay noqon doonto xarunta caasimadda dowladda Puntland waxayna sheegeen in 31 bishan July laga bilaabo aan wax gaadiid ah lagu arki karin gudaha caasimadda waxayna sheegeen in kontaroolada magaalada aysan soo gali karin wax gaadiid ah aysan ka bixi karin marka laga reebo baabuurta xoolaha qaada waxa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida 31 bisha 5 galabnimo way xiran yihiin wadooyin ilaa laga maro 10 iyo barka 11 barqanimo 1 bisha wadada waa xiranta waxaa sidoo kale la adkeeyay ammaanka guud ee deegaanada Puntland sida ay sheegeen mas'uuliyiinta waxaana ay bulshada ka codsadeen in laga qayb qaato sugidda amniga inta ay socoto xuska munaasabadda 1 agoosto dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo meelaha iyo waxyaabaha loo diido oo meelaha baabuurta la dhigan karin oo ay ka mid tahay barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo marka dadku guud ahaan inay ka wada shaqeeyaan amniga khaasan dadka caasimadda ku nool ay si gaar ah hay'adaha amniga loo xilsaaray kuwa heer Puntland iyo kuwa heer gobol intaba ay la shaqeeyaan Puntland ayaa in muddo ah looga baran in si heer sare ah u xusto maalintaas balse madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa la yimi qorshe ah in la weyneeyo xuska maalintaas oo ku beegan markii la aasaasay Puntland 1 agoosto sanadii 1998 Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf wararka telefishinka caalamiga Ariel TV magaalada Garowe